kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeel latiifi barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdicasaal guuleed qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qasaaraha ay sababeen roobabkii ka da-ay muqdisho ayaa inta badan barnaamijkeenna aan ku eegi doonaa sidoo kale qoysas barakacyaal ah ayaa waxa ay dalbanayaa in gargaar la soo gaaro barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan roob sababay barakac oo ka da-ay magaalada beled xaawe barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dadkaasi sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowlad soomaaliya ayaa waxay ka qaybgelaysaa shir looga hadlaya arrimaha ganacsiga iyo dalxiiska oo ka furmay dalkaasi talyaaniga barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha kulankaasi looga hadlayo sidoo kale qaybaha dan barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha oo maanta xil wareejin sameeyey barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa shir jaraa'id oo muqdisho ku qabtay qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaargarooba haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook iyo youtube-ka shabeelle t v wagaagkeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeenna diiradda shabeelle magaalada muqdisho maalimadii shalay ilaa xalay ilaa saacadii ugu dambeeyey saakay waxaa ka daayay roobab mihiigaana kuwaasi oo lagu diirsaday dhinaca kalena waxa ay sababeen daadad kuwa oo kusoo rogmaday inta badan guryaha dadka barakacyaasha ah ay ku nool yihiin waxaanu arkayay in khasaaro badan ay geysteen roobabkaasi dhinaca kalena waxaa jiray in maamulka gobolka banaadir dhankooda ay booqasho ay ku tageen qeybaha kala duwan ee daadadkan ay ku fataheen haddaba warta siigaale ee degmada hodon ayaa waxaa lasoo sheegayaa in khasaaro daadadkaasi sababeen inay dad ay wax ugu loobeen hadda waxna daawataan qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ee ku nool halkaasi oo shabeelle la hadlay islamarkaana wariyaheenna maxamuud soo feysana ayaa qaarkood u kurgalay islamarkaana waxa uu la kulmay qaar ka mid dadka waxyeelada kasoo gaadhay daadadkaasi magaceega jamiil cabdiqaadir caliyaa la yiraah roobka sada xali noo qabti waagale noogu beri alaabtaynana biyaha naga qaadi buushiha baa naga dudumeen warta wax dhanba wartay ku shubtay wixii alaab wixii ilma oo noogu seexanaa wixii o dhan bara wartaa lagu shubay xali banaankaanan barayni subaxaan gabartaan diriskaayna anoo keenti rooti iyo shaah aan ilmaha siisani waxaan isku bedelno dhar ina xataa ma haysano dowladda ini wax noo qabataan u baahannahay waa dhibaataysannahay magacayga ah maxamed xasan abshir oo degan xaafad jeneraal daa-uud xalay markuu roobka noo bilowday alxamdu lilaah ilaah baa mahad iskale waxaa noo du-ay awood ilaahay baa timid roob fiicanaa noo du-ay biyihii xaafadda markay kasoo tambadiyeen guryaashii u jabsadeen markay guryaasha u jabsadeen guryaal qaar ka mid ah ayaa derbi kusoo dhacay markuu kusoo dhacayna waxaa ku dhaawacmay meesha gabar oo afar jir ah iyo wiil laba sano jir ah iyo hooyadooda waxay wax u gaareen gabadh waxaa jabtay lug iyo gacan oo isdhaaf ah wiilkana garab midig ayaa ka jabay marka hadda waxaa loo qaaday ciyaalka isbitaal madiina loo qaaday maamadana waxaa loo qaaday isbitaal banaadir waa laba naf leh xaamil oo ah marka hadda waxay sii jiifaan isbitaal madiina marka alxamdulilah ilaah baa awoodda iska leh marka mar walbana markuu roob yimaado sannad walbo saasay roobka dadka dhibaataas ay u geystaan waxaa jirta meel yani biyuhu kasoo rogmadaan xaafadan oo maxaa sababay in biyuhu ay soo galaan zaa'id zaa'id biyaha waxay kasoo bataan maxaa la yirahdaa waddadaas siliga ay kasoo bataan waddadaasay maraan waddadaas waxay sii aadaan isbartiiwada waxaa la yirahdaa buulxuwe buulxuwe markay sii aadaan waa kasii bataan waxay sii aadaan xaafadaha laamiga marka biyihii xaafadaha kasoo batay oo waddada soo maraayo iyo biyihii marka waa iskaashteen marka xaafadihii gurigii saasa ugu soo lexeen gurigi waa hadda guriyaan dumiyey ka gadaaleeyey kulley burbur waa cidda dhan waa ka guurtay ma fahantay
marka dicid markanta dhibaatoodaas aad dhacday marka ilaaha kaalma laho macna eegane in wax loo qabto ilaah baa wax u qab kare ayaa loo baahan insha Allah walaalayn warbaahintan wa salaamayna walaakin daa wadiyay wali waxaan ku gudu jirnaa arimihii roobabke dhinaca kala diyan eegno qoysaska barakacayaasha ay ka soo barakacay konfurta Soomaaliya ee ku sugan qaybo kamid ah magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxay dalbanayaan in gargaar la soo gaaro wariyaheena Safa Usmaan ayaa mid kamid ah kaamka ay ku nool dadkani soo barakacay ay ku booqatay isla markaana waxay weydiiyey dareenkooda iyagoona dhanka dawladda iyo ganacsada Soomaaliyeed ee dadka wax haysta ugu baaqay in gargaar la soo gaaro maadaama roobkii daayay saameyn ay ku yeesheen dhanka nolosha isla markaana guryahooda oo ka sameysnaa cooshada ay gabi ahaanba dadku ay qaadeen anay biyaha diwaan ku qabnaa oo zaa'id ah xilliga roobkaas imaado dhibka weyn intaas naga soo galaya biyaha dhibka intaynoo imaano yaa intay soo dadaraa intay soo galaya anagan diwaan ku qabnaa oo zaa'id ah naga ishi saamaale re maaran alxamdulillaah taa ilaahay sheeniya maaran halay maaran biin galay ma arna lan oo amoole oo masaakin haw meel anan baanan lahayn ma arna ilaahay ma hadii shuray ay hariir ma arna walnisho oo mujuluga hala intii an la kufa ma arna bi daad oo dhah galeno ma arna ya ilaahay gaddari ma arna ilaahay ma hadle intii ma arna nin gargaaro ma arna gargaar ilaahay la kufa nin gargaaro yaan baahna dibantu ma moodo ma arna ilaahay ma la tumin sin inta fadeena ma arna ilaah kan dhatay sulle bi nin galahaayan jeesin nin galahaayan oo laad qaad aruri lama min durka ku bari sadah min afar min sham min guru un lan ma qoyan marna ilaahay ma hadii shukr leh saasa jirta ilaahay ma hadii si xaliima maxaa haashi ya magacayga liira waxaan ka cabanayna oo dhibaatadan nagu xaya dhibaha biyahan oo mar alaala markay yimaadaan ba darbigan iyo darbiga naga dambeeyo labada darbiba nooga iimaanaya maxay to caruurtina aan kala qaxayno guriyaha ay nagu dumeen raashinkii aan haysano yarkahay maxay tahay biyo naga qaadeen alxamdulillaah rabbil caalamiin nafuna nooga goyn laakiin dhibaato kale nooma yara alxamdulillaah rabbil caalamiin idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad naga gaarsiisaan cabashadanadaas inaad gudbisaan oo waliba haddii naloo qaban karo wax maxay tahay tabarruca naloo qabto ilaa iyo biyahaani ay ka baxaan mase ay ka degaan intay intaasna weerweer iyo maxay tahay waxaan ku jiraa qaxyo maaragtay fuurka uu ordiyo meel dalcada raadi iyo ilmaha nagi ilaa iyo xalay iyo hadda inta ka dhexayso ilaa shalay iyo roobku bilaabana intii hadda ka dhexayso ilaahay idinkiisa waxay jiraan dalcadahaas kore jiraan cidahooda kama warhayo xalay markii roobku da-ay roob xoog lahaa markii hore nagu da-ay isla markiiba biyo yaacayna soo galay biyihii oo maxay tahay qof haddii markaas uu taagan yahay qaadi kara oo maxay tahay mujaxaabin kara alxamdulillaah rabbil caalamiin ilma loogama dhiban dad noogama dhiban laakiin dhibaato nooma yara noomana yarayn ilaahay mahadale wax ilaahay keenana kulli waxa waaye lalama dagaalamin karo insha allahu tacaala intaasan kusoo gudbiyey maxaa ka codsanaysaa madaxda dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo intii wax gala oo wax tar leh waxaan ka codsanaynaa inay gargaar bilow aadnimo noo fidiyaan biyahan iyo meesha ay ka imaanhayaan lala ka wareejiyo nala ka dhiso insha allahu tacaala intaasan codsanaynaa ilaahay goobtan ilaa imisa sanad gantahay intaan degannahay waxaan degannahay adigu 10 sano toban sanaan degana waa gartay marka ay xilli walba roob yimaado sidaan bay ahayd xilli kasta oo roobkan yimaado awalkii hore derbigan haddana la ku soo jabiyey mana la ku jabi jirin laakiin hadda biyihii markay saaid noqdeen maxay tahay derbigan oo hadda aad soo inaad soo aragteen aan u malaynayo yaana la ku soo jabiyey biyihii markay saasi xawli noogu soo galayaan markii hore labada derbi caadi noo waraabi jireen alxamdulillaah rabbil caalamiin adiga hadda jabi saayimi hadda kulli iyo kulliba ilaahay idinkiisa adigu intaas oo roob da-ayo dhan iyo intaan deganoo dhan saasi biyuhu noo soo galayen nuurta xasan aadana lay dhahaa magaciiga kaamfila waajidan ku noolahay biyo hadday bilaabaan roobabka habeenkii ma hooyano ilmaha iyo waayeelada waa lagala qaxaa gurigu wuu igu soo dumay wixii yaraa raashinkii aan haystay wuu iga qoymay ma aqaan meelaan aadana ma ka saayay guriguna wuu igu dunsan yahay habeen kastana lama hooyda roobkaas hadoo imaada dhibaato waxaan ku qabnaa roobkaas in xalna nooga yeelana waan rabnaa oona naga xirar biyahaas biyo dulaal nooga soo gala waaye oo fatahaada ilaahay noo keena ilaahay wax noogama dilin alxamdulillah waa fiicannahay laakiin dhibaato kale waan ku qabnaa laba habeen oo roobabkan ay jireen sidii aan usoo taagnaa aan u taagana oo habeen hooyad lahaan saasaa xaaladeena ay tahay
هاد قريها نقود مو كستي يرى راشين كله سنوالش أولا بحالد إله إسكوجا أنت يرى أهيس تبينك أذو جيفا بي إكسو جلايان سي إله كذي جينا قناة سما داخل الدولة دي أنت وحترك رتم حان كعد سنة أنا بيا إن نجحرا واجت مرك جوي حالة مخروب قد أي حالة دين مقياس كرتا حالد أن قياس كرا حالة ما بلو جرين بو نفع أغيا أبي أنا ويل جي بي كستو دا إلمها إيوة يلا دوان كبحس جري أنا وين جوج جري حالا نفع أغيا أبي أنا حتى واقع عرري ما يرد لحا أنا تاجنا واجي يبري واجت إلمها مرك حقيقي حافظ إسلام هذا جي إلا ساعة إلمه ومقنهين أنا كل جي مران وريجا أو بيرور إي وحص سمينا ما وحن قبتنا مكسب أسك سعة سعدة مرك بيها أنا آدي آدي أنا أقعنا أنا قلادي وحنا أقعد خبكرت ما دخل الدولة ده أنت إسلام قفكي وح خبك ربنا وحنا قبت عربنا قولوا هذا وجود إنسان هاي وحنا كل استمهست جرب مساكينا إسكا هاي الماء إسكا عارير جري شقة تواصل هست حتى عمله قولوا إنه وجود إنسان وحنا كل هذا صوت تجا دبعت داسيك يولي بقصارها كل الدوان دادت كاسي كرش الرب كي كده مقدسة علينا عكله قدوميها قبل كبنادير يحمنا كترسان معمول كقبل كبنادير وحا بغدين قيبا كميدا دقمويين كقبل كبنادير وهبين كي حالا يها الرباب مهيغانا هاي كدا عيين قدوميها يا قاركود وحا وكسو بدبادييي داد كوحي اللو بي دادات كاسي ساقول إنا عكرنا كوار بيحييي حالا ديه قدن بيي داد كاسي رباب كو إساميي ساقونا لنكا كلا أمر دول ديجي وحا هاي قصيصو عرمهان إن اي سيدا قد دكسيدا بدان اي قد شوابان waxaan deganay islaam umur ayaa deganay halka marka xaaladeedu xumaato dadka ay soo galeen ee buuxda tii haya waxaan ku soo deganay maamulka degmada marka waa laga dad buurey ayada ay dadka kala guriga deganaa qaybiisa kale booyada hadda noo shaqeeyo waa 8 haddana waxaan ku soo darnaa caawa shan kale waxaan qiyaasaa 13 ay noqon doonaan Brito lana qayb kale aan balasanahay iyo wixii kale oo voluntary noqon doona insha Allah taala sida gudoomiyaha u sheegana dadku inay isgarabsadaan laga raba ay maamulka kaashadaan hadii ila idmo guriyaha burburay oo roobku waxyeeleeyay ee rabaan inay dadka dib ay u dhistaan lagama qaadi karo wax fasax dhisma ah amarkaas waxa ka soo baxay wuxuu ka soo baxay gudoomiyaha anaga waa inay sheegaya marka wada shaqeyn wacan ila hadda maamulka gobolka Banaadir waxay isku dayayaan inay maareeyaan dadadka iyo biyaha faraha badan ee halkan jooga iyo waxyaabaha dadka soo gaareeyba maamulka gobolka Banaadir inay arintaas ku filnaadaan ayaan rajaynaynaa hadii aan leedmo balse hadii roobab kale oo mahaygaan ay yimaadaan bulshada Soomaaliyeed ee ugu ku nool gobolka Banaadir waxaan uga fadhinaa inay maamulka garab istaagaan badbaadiyaan dadka danyarta ah iyo dadka ay waxyeeleeyaan dadadka iyo roobabka guriya badan ayaa dumay laakiin qasaare weyn uma jiro alxamdulillaah qaar badan oo barakacyaasha ka mid ah ayaan ka daad gureynay guryahoodii sida warta siigaale barakacyaal u dhowaa iyo goobo kale badbaadinta dadkaas ma ahayn mid aad u adag alxamdulillaah waxaan hadda u sii soconaa meel kale oo sidaan oo kale biyo fariista oo isla degmada wadajir ah kadibna waxa uu sii gudbi doonaa dharkeenley sidaas darteed howlaheena sii wadanaynaa bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada rag iyo dumarba waxaan ka codsanaynaa inay maamulkooda garab istaagaan shacabkooda ay badbaadiyaan intii karaankeena annaga waa ku dadaalaynaa ilaa hadda wixii dhacay waxaan rajaynaynaa inaan mataqaanaa yaani maamul ahaan anagu aan maareyno haddaba socdaalka gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku tagay qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxa ku welinayay qaar ka mid ah ku xigeenadiisa iyo waliba
مدو واحدية دا معمول كقبل كبنادر كواسي أو لارك ييجو بيها دتك كصوص ما تبيحنا يقع سارا يقدم بيا يعني هلا نوع يا واحد تمام يا إن لبا روح كجريودين ثمر كان أنت لصو حقيقي فدح كلنا يكود أو عمان روب كي كدا يي مدقش لبا دي مال مودل صور دافعي. هذا مركّل جه الله يقصارها وصوبي روب كان أيها وحال سوشي جيها إن أنت الحقيقي كجريودين إلى يقف الروح سواك لو حد دعوة كسر قصده روح ولا بعرو أيهين وحنا هذا حالة ده لو بحنا يقابل كم إذا إسبتال هذا مجال ده مقدسه لبروح أيها جور وكسر دمي دقمة ده هذا وحال سوشي جيها إن كجريودين عكلنا وحال سوشي جيها إن ده مري إسكوس كصوبي إذا نضرب إقادين qasari ugu dambeeyay ee soo gaaraya ayaa dhinaca kale waxa ay tilmaamayaan in ay jiraan dad badan oo ku hanti beelay qaar koodna ay jiraan in ay guriyahooda ay ka barakeen markaan habeenka xalay ay ku hoydeen bananaada wagaaga inta wadiyaa wali waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle waaga ka inda wadiyay uli waxaan ku dhignaa barnaamijkeena dirada shabeelle dhinaca kalena roobka ka daay muqdisho kaliya kuma ekeen dhinaca kalena degmada bilad xaway waxa isna ka daay roobab kuwaasi oo ay sababeen qasaarooyin kala duwan dad ayaa ku barakacay maamulka degmada bilad xaway ayaa waxa ay booqdeen qaar ka mid ah qoysaska ay saameeyeen roobkaasi ee waxa jira sidaad ogtiinba degmada roobab lixaad ayaa ku daay roobab iyaga ah waxay keeneen daadad fara badan oo kusoo gudoomay magaalada waxaa markaa isku darsamay musqulihii iyo biyihii socday iyo wixii dhanba isku darsamay magaalada wadooyin biyaha kaga baxaana ma lahan dadka muxsiniinta dowladda federaalka hay-adaha caalamiga kuwa lokalka intaba waxaan codsanaynaa magaalada beled xaawo hadduu roobkan hadda kusii daay ku kala uu kusii daro wixii beledweyne ka dhacay oo kale haddayna noqonin waa ku dhowaanaysaa marka waxaan codsanaynaa cid kasta oo gargaar ama garab nala soo gaari karto inay nala soo gaarto biyahana waa biyaha dhex soconay oo aad arkayseen wadooyinkana waad aragtaan musqulihii biyihii caafimaadkii cuntadii wax walba way isdhex galeen saasay isu dhex galeen dadkan waa dadkii qoysaskii abaarihii kaga soo barakacay baadiyo saasoo tahay nimcadan ba haddana ayaa ku daaday nimcada markay ku daadayna marka meelo ay sii okortaan ima laha bacahan marka waa wax oo maamulka hadda uu ugu deeqay adee ilaahay baana deeq iskale ilaahay baana wax bixin karo bini aadan wax ma bixin karo allah subxaanahu watacaala allah usoo gargaaro oo gargaar wanaagsan allaha siiyo waxay u baahan tahay gurma deg deg ah waxay ku soo jirtay muddo dheer abaar aad iyo aad iyo aad u dheer abaartii markii laga soo baxay haddana waxaa daaday nimco aad u badan nimcadii wadooyinka way go-een jidadkii kale oo kusoo gelayeen gaadiidkii degmada soo geli jiray way go-een magaaladii marka xaaladeedu waa xaalad khatar e ayay ku sugan tahay xaaladaasna nimcadii alla weeyo dadkana marka beer hadda la tabcay waxaa la guran karaa meheeda saddex bilood ka damba saddex bilood ka damba marka qof baahan oo xoolihiisa abaartii laayeen saddex bilood ka damba waxba ma sugi karo maanta waxaan dhex taaganahay yaalaha ka mid ah waddada halbowlaha u ah degmada balad xaawo runtii waxaan indhandheynaynaa maanta dhammaan maamulka degmadu guddoomiyaha horkacayo
سامين كأي كينين ما ركاي نمحض الله سبحانه وتعالى ودقمضا كدادي رنتي وحنصوها رقناي ويساس بركعي وحنصوها رقناي مسكولات دمي وحن عركين قوية دمي هذانا وحن نحتاجنا سوقي ما ركاي إيا هلك هالقولها وضادي واركيسان وضادي سيو إيقاطي وضادا عن هاتا كوران بسني رنتي مامول كدقمضا إيا دوينا دقمضا بلد حاويري سين هذانا سين وغطوك جدا واحد يدحي الله يدى وارد ميلاي مرانا جايهين حالنا مركا سيغو دقسيها بادن أريتاس دولة ديني يوسو جوابتا وعن الله الله يسيدو أكل حلبانا دا ديغان كان لغا صدور حلبانا دا ديغان كان لغا صدور وما جوابتان إنا موشين كاداشان وما جوابتان سياسة دينا كاداشان ايه واحا ماشو جوابتان إنا كاداشان لبكا شعب كتك مدى بلد حاوي أما لنكا دور كنا كاداشان بارلمان كفاريدان كاها الله إما هذا عركا كاها الله واحد دك مدى بلد حاوي كجيرو waxa ma aragtay roobab ka sii wadooyin ku gooyeen dibaatada ay wadooyinka geysteen fasaxada ay geysteen arkaan la xilibaanada dawlad waxa ku oosanayna intii bacatu noo kaanta shandaruyaal noo kaanta raashin noo kaanta na awisa unkan ayda uma hadalneyna saas kafaada dad ku jir unka ku jirna bacatiyal noo sheen markan ama haysana haye waxa noo dhiba bacatiyalki maraka dhaacan haye ha guri ilaaha allah ma guri habaga loo qabay soobana dambeyo ha maskax la gudda daliyo ilaan karasho wama buruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi wama haddii markii aan ka gudubno wararkaasi la xariira roobabka iyo waliba dadadkaasi hadii aan eegno wararka kale ee barnaamijkeena ku jira dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galaysaa shir looga hadlay arrimaha ganacsiga ee dalxiiska oo ka furmay dalkaasi Talyaaniga wasiirka wasaaradda rafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeyo wufdi hoggaaminaya oo gaaray magaalada Milano ee dalka Talyaaniga ayaa waxa ay ka qayb galeen shir ku saabsan ganacsiga dalxiiska kaasi oo ay marti gelinayso dowlad Talyaaniga waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah wafdiga wasiirka ayaa waxa ay ku soo bandhigay shirkaasi fursadaha ganacsi dhinaca dalxiiska ee Soomaaliya ka jira kuwaas oo wasaaraddu ay wado dadaallo lagu horumarinayo geesa kalena wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxa ay kulamo gooni ah la yeesheen madaxda ka qayb galaysa shirkaasi mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeyo wasiirka fintaa xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu safarka ku aaday dalka Talyaaniga waxa ku weeliyo xubno ka mid ah agaasimayaasha waxa kale oo duun wasaaradda fintaa dalxiiska xukuumadda Soomaaliya shirkaana ayaa ahmiyad gaar ah waxa uu leeyahay Soomaaliya maadaama wasaaradda rafinta dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ee si laba jibaartay ayaa lagu yiri dadaalka ay ugu jirto sidii horumar ballaaran loo sameyn lahaa fursadaha dhanka ganacsiga dalxiiska Soomaaliya geesta kalena Soomaaliya Talyaaniga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo ku saleysan dhaqan dhaqaale iyo xiriir saaxiibtinimo iyo mid diblomaasiyad oo qoto dheer wasiirka wasaaradda rafinta xukuumadda Soomaaliya oo khudbad dhinaca badan taabanayso kulankaasi ka jeediyay ayaa waxa uu ka hadlay fursadaha dhanka ganacsiga iyo dalxiiska ee Soomaaliya xilligan loo baahan yahay isagoo dhanka kalena beesha caalamka ugu baaqay wadamada midowga Yurub in ay ka faa'iideystaan fursadahaasi Soomaaliya xilligani waxa dhanka kale aad u amaa dhanka amniga iyo waliba fursadaha dhanka dalxiiska wasaaraddiisu ay hadda ay haysoon kulankan oo muddo 2 maalmood socon doona ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ganacsiga iyo dalxiiska iyo Soomaaliya ee tamarkii ugu horeysay tan iyo burburkii oo ay ka qayb gasho kulan looga hadlay arrimaha dalxiiska idan dhanka amniga dalka uu hadda soo hagaagayo waaga ka indaa wadaa wali waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle maskax la gudadaaliyo ilaan karasho wama buruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi wama waxaan ugu dambeyn hadii aan eegno qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena dirada shabeelle hogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu wareejiyay xafiiska dhawaan markii la magacaabay ee heed
xogayihii joogtada ee wasaaraddaasi isla markaana waxa uu sheegay in aad ugu faraxsan yahay muddadii uu xilkan hayay inuu wax badan ka qabtay dhanka wasaaradda. Laba sano ah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta si sharaf leh oo wanaagsan macnaha qaranka oo macnaha sida uu awaamirtiisu ay tahay anoo fulinayo macnaha awaamirta qaranka ayaan maanta waxaan ku wareejiyay wasaaradda. Runtii muddadii aan joogo waxaan aad ugu faraxsanahay, aadna ugu mahadcelinayaa marka ugu horeysa wasiirka wasaaradda mudane Cabdi Maxamed Sabriye, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo wasiiradii ka horreeyay oon la soo shaqeeyaba iyo shaqaalihii kala duwnaay muddadii aan joogo aanu soo wada shaqeynay. Runtii markii macnaha maxaan ku irahdaa la fiiriyo shaqada ballaaran oo qaranka Soomaaliyeed macnaha maxaan ku irahdaa uu hiigsanayo kuwoodii ugu waaweyn oo la gaaray muddadii aan joogay waxaa ka mid ah dib u eegista ansixinta sharciga dowladaha hoose 116 oo maaragtay maxaan ku irahdaa golaha wasiirada la marsiiyey muddadii aan joogay. Waxaa ka mid ah siyaasadda qaran ee kobcinta aqoonta macnaha maxaan ku irahdaa dowladaha hoose, sharciga doorashooyinka ayaa ka mid ah oo hadda baarlamaanka yaallo, waxaa ka mid ah hanaanka dhab u heshiisiinta qaran oo isaguna maaragtay maxaan ku irahdaa golaha wasiirada maray. Waxaa ka mid ah siyaasadda qaran ee barakacayaasha qaxootiga oo isaguna sidoo kale maray iyo siyaasadda aqoonsiga dowladaha hoose waa milestoonada macnaha maxaan ku irahdaa muddadii aan joogay wasaaraddu ay gaartay. Runtii waxaan u mahad celinayaa khubarada wasaaradda iyo agaasimayaasha wasaaradda iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo intii gacan nagu siisay oo ay ka mid ahaayeen xafiisyada kala duwan oo ka mid ah xafiiska wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, intii maaragtay sharciyadan la diyaarinayay iyo siyaasadahan oo runtii dalka u ah wax weyn. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa insha allahu tacaala kuwa dhiman sidoo kale in ku guuleysa doonto macnaha wasaaradda oo u dhiman insha allahu. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad macnaha ugu mahadcelinayaa dhammaan qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre muddadii aan joogay oo ii ogolaadeen inaan macnaha maxaan ku irahdaa shaqadaani macnaha maxaan ku irahdaa wasaaradda aan ka qabto. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa wasiirka si gaar waxaan ugu mahadcelinayaa wasiir macnaha Cabdi Maxamed Sabriye oo wasiirka wasaaradda ah oo isagana runtii gacan weyn igu siiyay muddadii macnaha aan shaqeynayo iyo wasiirada wasiir Isaaq oo wasiir ku-xigeenka ah iyo wasiir Cabdullaahi Weliye oo isagana aad iyo aad aan ugu mahadcelinayo dhammaan iyaga oo la-aantooda aanan macnaha hiigsiga macnaha aan gaarin muddadii aan joogo aanan la gaari lahayn. Marka aad iyo aad u mahadsantiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladnimadu nidaamku waa maaragtay waa qor isku dhiib. Aniga marka ugu horreysay maaragtay maahan waa laygaga horreeya meesha, haddana insha allah waa laygaga dambeynayaa insha allah. Kuwa iiga dambeyna waa looga sii dambeynayaa. Marka ma ahan alxamdulilah ilaahay baa mahadle subxaana watacaala iyadoo maantay maaragtay maxaan ku irahdaa xilka lagula kala wareegayo macnaha warqad la soo qoray oo madaxdadu ay kuu soo qortay qofna uu ku qaadanayo waa ilaahay mahadis alxamdulilah. Meeshaan ka nimid markaan u fiirino ilaahay waxaan ka baryay inuu noo sii ziyaadiyo. Runtii maaragtay maxaan ku irahdaa aad iyo aad ayaanu maaragtay maxaan ku irahdaa ugu faraxsanaha maanta inaan macnaha heerkan macnaha aan soo gaaro runtii aad ii farxad gelinaysaa. Marka aad iyo aad u mahadsantiin. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo maalin walba isaguna u taagan ka shaqaynta iyo tabinta macnaha shaqada qaran ee dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ee waddo meel walba ay ka jirto, hadday ahaan lahayd gobol, hadday ahaan lahayd degmo, hadday ahaan lahayd maaragtay maxaan ku irahdaa dalka oo dhan meel walba. Marka aad iyo aadan ugu mahadcelinayaa insha allah telefishinka isagoo laftirkiisa halgan dheer ayuu macnaha maxaan ku irahdaa ugu jiraa sida qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay u gaari lahayn macnaha waxa socdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Lakiin daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Diiradda Shabeelle. Hadii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Diiradda Shabeelle. Shaqee
إلا قروحي وامال.